aqoonyahanka Soomaaliya oo isugu jira khabiirada dhinaca beeraha wasiir xilal ka soo qabtay wasaaradda beeraha Soomaaliya mas'uuliyiin ku takhasusay cilmiga deegaanka ayaa shir uga furmay magaalada Columbus Ohio aqoonyahanadan ayaa ka kala yimid gobolada dalkan Mareykanka Canada Nairobi iyo waliba wadamo kale oo gargadisan shirkan ayaa ka furmay hoolka shirarka ee jaamacadda The Ohio State University waxaana ujeedku u yahay baadigoobka hanaan lagu badbaadinayo deegaanka iyo sidii loo dhiirigelin lahaa jiilasha cusub xilli Soomaaliya jarista dhirta fatahaadda wabiga iyo waliba biyo yariduba ay ku soo degdegaan loona baahan yahay in lagu baraarugo muhiimadda deegaanka waxaan runtii aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay in aan ku soo dhaweynay magaalada Columbus Ohio dad khubara ah oo ah khubaradii Soomaaliyeed ee beeraha oo ku nool North America iyo adduunka oo dhan dadkaas oo ah dadkii runtii wax ku bartay Soomaaliya 70-meeyadii 80-meeyadii isla markaasna ahaa dadkii hoggaamin jiray wasaaradda beeraha horumarkana gaarsiiyay aqoonta beeraha Soomaaliya shirkan oo khaas ahaan isugu yimaadeen dad badan oo madax ama waddanka ka ahaan jiray ama aqoon u leh beeraha waa shirkii noociisa ahaa oo ugu horeeyay oo rintii aniga si gaar ah ii soo jiitay maxaa yeelay qof ahaan waxa ay khuseeya dalkeenu sida uu dalag badan u leeyahay oo beeraha looga beeran karo iyo nafaqo darrada ku dhacda caruurta da'da yar ee ka yar waliba 5 sano iyo wixii ka yar shirkan waxa weeye shir ku yimi ra'yi ka soo abuurmay dadkii wasaaradda beeraha ehelka u ahaa dalkeenii hooyo waxayna ahayd asaas u ahayd sidee laysugu keenaa ama laysugu soo ururiyaa dadkii horey wasaaradda beeraha iyo aqoonyahanadii kulliyadda beeraha ama dugsiga sare beeraha ama wasaaradda beeraha ka soo shaqeeyay si isugu yimaadaan meel ra'yigoodu ay ku unkaaniin si dalkii dib loogu soo unko wasaaraddii beeraha iyo waxqabadkeedii iyo sidii lagu horumarin karayo beeraha dalkeenni muxuu ahaa shirku waa bilow berri iyo berri dhamaan waa sii socon doonaa waxaa ka soo bixin doona warmurtiyeed nuxur ah oo dadka Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba anfici doono waxaan rajaynaynaa maaragtay hadda ka bacda in la baraarugo la feejignaado qof kastaba dantiisa garto si guud iyo si gaaran loo wada shaqeeyo haddii alla ka dhigo bal hadda arrimaha hadda socda oo ama xaalufinta ama xaalufinta dhirta ha noqoto beeraha oo aan dadkii aysan sidii la rabay ama sidii aan u barannay aan loo tabcin inaanu bal wax alla wixii intaanan hadda waaba sii soconaay oo hadda ragga anaaba ugu yariya gabdhaha xoogaa yariya ragga anaaba ugu yare inaanu bal uga tagno sidii dardaaran oo kale dhallinyaro fara badan baa dalkii joogta waxbarata barata beerihii waxay baranayaan sayniskii agronomigii entomologigii wixii o dhan bay baranayaan ha yeeshee waxaa ka maqan wixii lasoo maray taariikh ahaan haddii aanan loo sheeginin taariikhdu waxay ahayd wixii lasoo marayna waxay noqonaysaa in ay suuragal tahay inay ku naqtiimaan khaladaadkii lasoo galay oo la saxay oo laga gudbay inay dib haddana ugu naqtiimaan oo ay ka soo bilaabaan meel hoose ujeedada ugu weyn ee loo qabanayo shirkan ayaa waxa uu ahaa sidii dadka Soomaaliyeed loo gaarsiin lahaa ahmiyadda uu leeyahay deegaanka iyo waliba in aqoonyahanada Soomaaliyeed ee soo shaqeeyay xilligii barisamaadka iyo kuwa bartay cilmiga deegaankuba ay dadkooda gaarsiiyaan fariimaha ku aadan badbaadinta deegaanka, kaydinta biyaha iyo waliba beeraha oo la fasho inay u yihiin lafdhabar nolosha aadanaha 105 xubnood oo ka kala imaanaya gobolada dalkan Mareykanka, Canada, Nairobi iyo meelo kale ayay ahaayeen xubnaha maanta shirku uga furmay magaalada Columbus Ohio waxaana lagu wadaa in ilaa iyo maalinimada Axada uu socon doono deeqasoona SNTV Columbus Ohio